ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal dhageysayaal ku soo dhawaada qodobada warka ugu waaweyn qodobada aad warka ku maqli daawan doontaana waxa kamida liis xildhibaano oo aysan filayn dawladda federaalka Soomaaliya oo ka soo baxay galmudug shirar iska soo horjeeda oo ka socda dhuso mareeb iyo galkacay dawladda Iran oo qirata inay soo riday diyaaradii Ukraine rais wasaaraha Iraq oo maanta qaaday talaabadii ugu horeysay ee ciidanka Mareykanka looga eryay dalka Iraq weerar ay Mareykanka ku dilay rabeen general kale oo Iran u dhashay oo fashilmay iyo boqorkii ugu waqtiga dheeraa Carabta oo geeriyooday qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka daawadayaal haatana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan tafaasiishooda aynu ku bilowna arrimaha galmudug liis xildhibaano oo aysan filayn dawladda Soomaaliya ayaa ka soo baxay baarlamaanka cusub ee galmudug sida ay ogaatay warbaahinta inkastoo ay jiraan tiro magacyaha oo markii la soo gudbiyay kadib ay dawladda ku beddeshay dad kale sida ay sheegeen beelaha qaar haddana inta badan xildhibaanada la shaaciyay ayaa ah kuwa aan ku aragti ahayn dawladda ila wareedyo ku dhow villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay rumaysan yihiin in ka badan 700% xildhibaanada soo galay baarlamaanka galmudug ee shalay lagu dhawaaqay ay yihiin kuwa taageersan xisbiyada mucaaradka xildhibaanadaasi badankood ayaa taageersan xisbiyada wadajir iyo UPD ee doorashada madaxweynaha ku galaya laba ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad kuwaasi oo kala ah Kamaal Guutaale xisbiga wadajir iyo Cabdiraxmaan Odowaa xisbiga UPD dawladda Soomaaliya ayaa muddo dadaal ugu jirtay in ay xaqiijiso in xildhibaano taageersan ay ku soo baxaan baarlamaanka galmudug hase yeeshee dadaalladaasi ayaa u muuqda kuwa aan guuleysan xitaa haddii ay dawladda beddeshay saxiixayaashii saxda ahaa ee galmudug qaarkood lama yaqaan sida ay arrintu ku dhacday balse tuhunka ugu badan ayaa ka jira in qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada galmudug oo dawladda ay u haysatay in ay ku aragti yihiin ay ahaayeen kuwa si hoose ula shaqeynaya xisbiyada mucaaradka xubnahaasi iyo qaar ka mid ah odayaasha galmudug oo cara hore u qabay dawladda ayaa la rumaysan yahay in ay ka shaqeeyaan soo bixitaanka xildhibaano badan oo aan ku aragti ahayn dawladda sirkaal ka tirsan villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yiri haddii dawladda aysan tallaabooyin kala qaadin natiijo wanaagsan kama soo bixi doonta galmudug soo bixitaanka xildhibaanada mucaaradka ayaa macnaheedu ahayn in si kastaba in musharax aan taageersanayn dawladda loo dooran doono madaxweynaha galmudug dawladda ayaa weli haysata awood dhaqaale oo musharaxiinta mucaaradka ah aysan u babac dhigi karin taasi oo ay u adeegsan karto in xildhibaanada mucaaradka ay iibsato si ay u doortaan musharaxa ay wadato dawladda ayaa la rumaysan yahay in xilli dambe ay ka warheshay in xildhibaano mucaaradka ay ka buuxaan liiska baarlamaanka cusub ee galmudug hase yeeshee waxay qaadatay inaysan faragelin sababo la xiriira in hanaanka galmudug uu sii dheeraado darteed iyo weliba ka fogaanshaha khilaaf iyo xiisad horle haddii madaxweynaha cusub ee galmudug uu ka soo baxo mucaaradka waxay noqon doontaa waqti dadaal iyo weliba dhaqaale badan oo ka lumay dawladda oo sababta ay xaaf u riday ay ahayd in ay hesho musharax ku aragti ahaa isla wararka galmudug ayaan ku guda jirnay wararka aynu ka helayna deegaanada galmudug ayaa ku waramaya in xalay ilaa saaka kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ay ka socdaan magaalooyinka dhuuso mareeb iyo galkacay ee maamulkaasi kulamadan oo ah kuwa isdaba jooga ayaa waxaa looga hadlayaa dhismaha galmudug sida loo wajahaya doorashada la filayo inay ka dhacdo dhuuso mareeb guddiga farsamada ayaa dadaalladii ugu dambeeyay ka wada magaaladaasi si loo dhammaystiro dhismaha maamulkaasi oo weli khilaaf uu ka taagan yahay shalay guddiga ayaa ku dhawaaqay inta badan liiska xildhibaanada cusub iyadoo weli looga fadhiyo soo xulista xubnaha haray oo gaaraya ilaa 6 mudane dhinaca kale madaxweyne axmed ducaale geelle xaaf ayaa shirar ka wada gaalkacayo isaga oo ku dhawaaqay shir looga hadlayo dhismaha iyo aayaha galmudug wararka ayaa sheegaya in ergooyin ay direen beelaha qaar ee galmudug ay ku sii qulqulayaan gaalkacayo kuwaasi oo ka soo horjeestay xildhibaanada la shaaciyey lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka weli ka taagan galmudug oo tan iyo markii la dhisay uu lugaha qabtay isjiijiid u dhexeeya madaxda maamulkaasi daawadayaal dhageysayaal haatanna ku soo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa diblomaasiyadda dawladda Iran
ayaa war cusub ka soo saartay diyaaradii rakaabka ahayd ee arbacadii la soo dhaafay ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Tehran ee caasimada dalkaasi taasi oo laga lahaa dalka Ukraine. Telefishinka qaranka Iran ayaa goor dhow baahiyay in si aan ula kac ahayn loo soo riday diyaaradaasi isla markaana uu ku dhacay gantaal si qalad ah loo ganay. Sidoo kale warmurtiyada ka soo baxay militariga Iran ayaa waxaa lagu sheegay in la ciqaabi doono ciddii mas-uulka ka ahayd falkaasi. Madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxaani oo sidoo kale ka hadlay dhacdadaasi ayaa waxa uu sheegay inay ka qoomameynayaan qaladkan kadib qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka. Diyaaradda oo nooceedu ahaa Boeing 737 ayaa waxaa lahayd shirkadda Ukraine International waxaana saarnaa 176 ruux oo isugu jiray rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda oo dhammaan shilkaasi ku geeriyooday. Arintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iran ay cirka isku sii shareereyso taas oo ka sii dartay markii la dilay General Qasim Soleimani. Iran ayaa dalkaasi kadib bilowday duqeymo ka dhan ah saldhigyada Mareykanka iyo waliba xarumaha uu ku leeyahay dalka Iraq. Isla arrimaha Iraq ayaan ku guda jirnaa iyo waliba xiisadda ka dhalatay generaalkii Iran u dhashay ee la dilay Ra'iisul Wasaaraha Iraq Adel Abdul Mahdi ayaa maanta waxa uu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo weydiisay inuu wafdi u soo diro Iraq si ay u diyaariyaan ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee dalkiisa. Sharci dejiyaasha Iraq ayaa axaddii meel mariyay qaraar ciidamada Mareykanka looga saaray dalka kadib markii diyaarad daron oo Mareykanku leeyahay ay dishay jeneraal sare oo ka tirsanaa ciidamada kacaanka ee Iran. Wadahadalo uu Abdul Mahdi taleefanka kula yeeshay Pompeo ayuu ku sheegay in dalkiisa uu ka soo horjeedo labada xadgudub ee lagu sameeyay madax banaanidiisa isaga oo ula jeeda weerarkii Mareykanka iyo waliba gantaaladii ay ku argudatay Iran. Qiyaasi 5,200 oo askari oo Mareykan ah ayaa ku sugan dalka Iraq. Qaraarka baarlamaanka Iraq ee lagu eryayay ciidamada Mareykanka ayaan ahayn mid ay qasab tahay in la fuliyo hase yeeshee Abdul Mahdi oo ah nin kale amarka lagu saaray ciidamada Mareykanka ayaa aad u taageersan qorshahaasi sababtoo ah isaga ayaa wax ka diyaariyay qaraarka. Abdul Mahdi ayaa bayaanka uu soo saaray ku sheegay ciidamada Mareykanka iyo diyaaradii daroonka ee lagu dilay Qasim Suleimani ay dalka soo galeen ayagoo aan ogolaansho ka haysan dawladda Iraq. Abdul Mahdi oo Shiica ah ayaa aad ugu dhow dawladda Iran iyo kooxaha hubaysan ee Shiicada ee ka jira dalka Iraq. Militariga Mareykanka ayaa waxa uu ku guul daraystay isku day ay ku dili lahaayeen jeneraal kale oo sare oo Iran u dhashay oo ku sugnaa dalka Yemen isla maalinkii ay duqeyn daroon ku dileen General Qasim Suleimani oo ahaa taliyihii ugu awoodda badnaa ciidamada Iran waxaa sidaasi wariyay wargeyska New York Times. Shaqa qaadista hawlgalkan labaad ayaa muujinaya in maamulka Trump uu waday qorshe olole ballaaran oo markii hore aan la ogeyn kaas oo looga dan lahaa in lagu wiiqo awoodda Iran ay ku leedahay in ay qaado dagaal maldahan oo ay ka fuliso dalal kale. Weerarka fashilmay ee ka dhacay Yemen ayaa lagu doonayay in lagu dilo Abdul Raza Shahlai oo ka tirsan ciidamada Quds ee Iran ee uu hoggaamin jiray General Qasim Suleimani. Afar sarkaal oo xoogaal u ahaa weerarka ayaa sheegay in Shahlai la beegsaday balse uu ka badbaaday duqeynta. Abdul Raza Shahlai ayaa la rumaysan yahay inuu yahay abaabulaha iyo maalgeliyaha maleeshiyaadka Shiicada ee gobolka. Madaxweyne Trump ayaa ansixiyay weerarka ka dhanka ah Shahlai isla xilligii uu ansixiyay weerarkii lagu dilay General Qasim Suleimani 3 bishan Janaayo inkastoo aysan cadeyn in labada weerar ay dhaceen waqti isku mid ah. Shahlai iyo Suleimani ayaa ahaa laba ka mid ah dhow sargaal oo u dhashay Iran oo maamulka Trump uu ku beegsaday dadaal la doonayay in looga hortago weerarada ka dhanka ah goobaha Mareykanka iyo waliba in Iran laga joojiyo gadarada ay ka wado gobolka sida ay sheegeen saraakiil Mareykanka. Dawladda Mareykanka ayaa horay ugu yaboohday 15 milyan oo dollar oo la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar ku saabsan Shahlai. Shahlai ayaa lagu eedeeyay in uu ku lug lahaa weerar ka dhana xulufada Mareykanka iyo isku daygii fashilmay ee sanadkii 2012 lagu dili lahaa safiirkii Sacuudiga ee Mareykanka. Qodobka ugu dambeeya ee warka aad ku maqli daawan doontaana waxa uu yahay daawadayaal dhageysayaal boqorkii ugu waqtiga dheera carabta oo geeriyooday. Sultaankii dalka Cumaan Sultaan Qaboos bin Saciid Al Saciid oo ahaa hoggaamiyihii uu xukunka dheeraa carabta ayaa geeriyooday isagoo jira 79 sano waxaa sidaasi warisay warbaahinta dawladda.
سودان قابوس ايا بشي تكتكسو اللابتي تجابع عافماد او او كسو مري دالك بلجيم وحا جيري ورار شاقيا ان او قبي عذركا كانسركا سودان قابوس ايا افغن بي ان دي كدادن وحو حكم كالووريغي ابيهيس كنساقال بقول ايا تدباطنكي اساقو او تاقيراكي هلايا بريتين وحو كدب اساقو او اذيكسان ايا سليد اي قنية كو اهيد عمان دالكيسا كوهو قاميي وداد هور مركا سودان قابوس ايان لهاين حاس ايا وليبا عرور كرد حاشو حكمكا سير رسمي اهنا ومامقا عابين قفك بدلا انتا اوسان لمن كهر سيدا كو قران حير كسال داندا غلاها قويس كبقورتو يادا او كاكوبان كنتان راقاها ايا سودان عصوب كدوران دونا مدى سدح مالمود قدوهو داه قدي قويس كا اي سنكو هشين سودان كو عصوب غلاها دفاع قران كا قدوميها محكمة دا سارة غلاها شورة دا ايا غلاها دولادا ايا فوري دونا ورقاد حيران او سودان قابوس او سيسر اها او قري مقع قفك او قدورتي انو حكم كا كبدلو حدي آن قف لغو هشين دادك آدك الله هادل كهيو إن أي بدلي كران وحا كميدها سدح والعلا أها أو إساقا المدير لأها كواسي أو كلاه وزيرك دقانك حيدان بالتاريق السعيد رئيس الوزارة كحيانك دالكاسي أسد بن تاريق السعيد إيا وليبا شهاب بن تاريق السعيد أو أها تليه هرأي عيدا مضى بد عمان إسلامركان الله تليه أو أه سلداند سلدانك وقفك له قوانك وقدم بي عمان وحونا سيدو كلاهايا حيالك الرئيس الوزارها تليها سراء عيدا مدى وزيرك الدفاع وزيرك ماليادا ايا وزيرك الرماحة الدبادا دالك عمان ايا لو قرد واقع سدح مالموض او برورديقها او بلا مرايسا مانتا او سبتياها دا وضيال دقي سيال انتاسي وحانو قردن وركي SSTV ايا جيجيا كابو